Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastood joogtaan Allaha idinku nabad yeelo. Xijaabka in gabadha muslimadda ah waajib ku yahay maxaa u daliil ah? Xijaabka waajibka ah tilmaamo noocee ah ayuu leeyahay? Kuwa u ololeeya qaawanaanta dumarka ulajeedo noocee ah bay leeyihiin? Su'aalahaas ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenna maanta. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana taabo si hadda kadib aad noola socotid. Muuqaalka hadduu ku cajab geliyana, like-ta ha ilaabin. Haddaba waxaa xasuusin mudan, Allah iyo rasuulkiisa amar hadday bixiyaan, waxaa waajib ah in la fartoomo haddaynan jirin wax amarkaasi waajibnimadii ka leexiya. Midaasi haddaan tusaale ka bixiyana, Ilaahay asagoo muslimiinta la hadlaaya ayaa wuxuu yidhi wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, oo micnaheedu tahay salaadana ooga zakadana bixiya. Waana amarka ay ka dhalatay in salaada iyo zakada waajib nagu noqdaan. Sidaas si la mid ahna, Allah asagoo la hadlaaya dumarka muslimiinta ah ayuu kitaabka qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, oo micnaheedu tahay gabdhaha muslimiinta ayaynan muujinin quruxdooda wixii muuqda mooyaane, oo mufasiriinta ku tilmaameen in loola jeedo wejiga iyo labada kaf. Waxaa kaleeto alla uu yidhi walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, oo iyadanu micnaheedu tahay hana dejiyeen, ha ku sii daayeen hagoogahooda laabahooda korkooda, oo micnaheedu noqonayso in madaxa hagoogta ay ku qabaan, xabadkana ay ku qariyaan, sidoo kaleetana qoorta ay qarsoomayso. Labada amarna waxay ku jiraan aayad ku jirta suuratu nuur, waana aayad ka mid a aayadaha laga qaatay in xidhashada xijaabku waajib biyo kama dhibcaana yahay. Sidoo kaleeto Abu Daawud, Tabaraani, Ibnu Caddi iyo Bayhaqiba waxay soo saareen in Caaisha ay tiri Asmaa bintu Abi Bakar ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo gashay iyadoo xiran mara khafiif ah oo jilicsan. Markaasuu rasuulku isaga jeesaday, wuxuuna ku yidhi Asmooy, haweenaydu haddii ay qaangaadho uma habboona in laga arko waxaan halkaa iyo halkaa ka ahayn. Wuxuuna tilmaamay suubanuhu wejigiisa iyo kafaynka. Xadiidkuna wuxuu daliil cad u yahay in asturaaddu waajib tahay. Haddaba daliilada caddaynaya inuu xijaabku waajib yahay aan ku kordhiye, Ilaahay wuxuu yidhi قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. يا أيها النبي النبيو قل waxaad tiraahdaa liazwaajika xaasaskaada waxaad ku tiraahdaa wabanaatika iyo gabdhahaada wanisaa'i lmu'miniina iyo mu'miniinta dumarkooda yudniina ha raariciyeen calayhinna korkooda min jalaabiibihinna jalaabiibtooda ha ku raariciyeen. daalika arrinkaa oo inay jalaabiibta raariciyaan ah ayaa adnaa dhowaansho badan an yucrafna in la garto, saasaa u dhowaansho badan oo falaa yu'deyna aanan la dhibin. Sidaas aan aayadda fasirkeeda u soo guuriyeyna waa sida uu maray sheekha ummadda Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Aayadduna waxay si la yaab la u qeexday sida gabadha asturani bulshada qadarin iyo qiimo ugu dhex leedahay. Waana midii abwaankii weynaa Abshir Nuur Bacadle Allah u naxariistee uu suugaanta ku mariyey. Abwaanku Allaha u naxariistee asagoo aayaddani fasiraya una jawaabahaya diinlaawayaasha iyo calmaaniyiinta u ololeeya inay dumarka la qaawiyo ayaa gabay dhaxalgala waxa uu ku yidhi aqli ba'ay, aqoon gubatay iyo tala agoontowday, awooddeed inaad sheegateen waanu aragnaaye. Asturkii iyo xijaabkii haddiina lagu eedeeyey, Ilaah Axsaab wuxuu ku yidhi yaa inkiri doona. Afka kuma dhammaystiri karo waan ogsoonahaye, in yaroo ku aad-aadan baan soo bandhigayaaye. Ilaahay markuu suubanaha amarka siinaayey, nebiyow aswaajta iyo gabdhaha adiga kuu jooga iyo kuwa islaamka kale
amarka kaa qaata. Asturka iyo jalaabiibta waa inaad adkaysaan dheh, sidaasaa idin owla ah oo la idinku aqoonsaaye. Jamaalkana sidaasaa ku roon, waadna aragteene. Ardaalkuwa macaasida hadduu dumar u gaarshaayo, middoodii asturan kuma dhacyo, waa ka orodyaaye. Afguduudda iyo caasidiyo eyda qurunleyda iyo middoodii irdaha taagan buu ku istareexyaaye. Waxba hadalka yuu ila ambane, waxaan ku soo ooday asturkii xijaabkii. Hadday eedi nagu raacday, ilaahan ku adeecnay baa noo abaalgudiye. Ku adkaysta iimaanku waa aakhiru zamane. Haddaba aayaddu waxa ay gooni u socday waa nebiga xaasaskiisa, gabdhihiisa iyo dumarka mu'miniinta ee isaga amarka ka qaata. Wixii soo harayna Soomaalidu waxay dhahdaa suul waa faraka gooni. Haddaad adigu ku jirto intaas lala hadlayo ood soo gelayso dumarka mu'miniinta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam amarka ka qaata, waxaa kuu caddaatay inuu xijaabku waajib kugu yahay. Ugu dambayntiina, xijaabka sharciga ah ma lahan midab gooni ah, waxaase halbeeg u ah aayadda uu Allah yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, oy ka dhalanayso inay gabdhuhu asturaan waxaan wejiga iyo cukurada gacmaha ka ahayn. Waxaana shardi ah in maradu aysan ku dheganayn, dhanka kalena jidhka wada daboolayso.